bacdii dadka hadda halkan isugu yimid oo reer mudug waxaan leenahay waxaan leenahay annagu waxaan ka hadlaynaa arrimaha maanta ito jira waddanka dalka ka jira oo sida dowladda federaalka ay maaragtay galmada u caburinayso oo ay dadka dalka u caburinayso. Waxaan doonaynaa in dowladda federaalka ay galmada dhismaheeda ay faraha kala baxdo oo beeraha galmadu ka magacaaban ay qaybsadaan iyagu ay u madax bannaan yihiin warkooda si iyagu ay wax u qaybsadaan oo say wax u kala leeyihiin iyo say wax u kala leeyihiin ay u qaataan. Waxaan ka codsanaa, waxaan rabnaa dowladda federaalka ah inay kala dhex baxdo qaska ay kula jidho oo odayaashii saxiixayaalka ahaa laga gudbahayo oo kuwo kale la qoranhayo. Oo waxaan doonaynaa inay maaragtay mudug iyo galgaduud baan anagu nahay. Galgadmudug waxaa muuqata galmudug sida loo sheegay meeshii laga aasaasay gaalkacyay ahayd, dadku waxbaa la ysku darsaday. Waxaan waayahan maqlaynaa 2015-kii cadaado meerkii galmudug la ysugu keenay iyo sida xibin iyo xeeb, markii dadku wax isku darsaday oo mudug iyo galgaduud wax la ysugu darsaday, inay galmudug ba inay markaas ahayd in laga dhigay baa muuqata. Ma ahan galmudug waa laga warqabaa 2016-dii baa la dhisay, adduunkao dhan baa lagu ogyahay, waxa la ogyahay weeye dadkuna mudug iyo galgaduud bay ka kooban tahay oo galmudug saasay ku tahay. Waxaan rabnaa oo adduunkan ka codsanaynaa dowladda federaalka ah inay gacanta kala baxdo qaska iyo dhibka ay kula jidha galmudug. Sida aad og tihiin, madaxweyne Axmed Geele Ducaale Xaaf hadda wuxuu inuu badbaadiyo ugu soo laabtay awal dowladda ugu wareejiyey oo markay wax ka qaban weyday oo ay ku fashalantay wixii loo xilsaartay. Hadda wuxuu ku soo laabtay inuu galmudug badbaadiyo. Ilaahayna waxaan ka shukri jeynaa inay saas ku badbaado. Dowladdana waxaan leenahay kor joogta ka noqda. Annagu waa dowladdeedii, ma mucaaradayno, laakiin waxaan codsanaynaa inay kala faraha kala baxda galmudug. Kabacdi meeshaan waxaan isugu soo taagay anigoo ka mid a odayaasha dhaqanka, wax dhaliil ah oo ka muuqday oo aan ka muujinayno inaan ka hadalno wax alla wixii ay ka cabanhayaan dadweynahaas faraha badan oo kumaan kumka gaarahaya, waxa ay ka cabanahayaan tabashadeeda inaan ka muujinno waxa ka jira iyo waxa ay ka cabanahayaan. Kow, waxay ka cabanahayaan doorkii galmudug gobolka mudug uu ku lahaa oo ay kala ayihiin oo ay ka waayeen oo doorashada iyo awood qaybsigii labada gobol oo gobolka mudug iyo gobolka galgaduud ahaa. Galgaduud waxba looma diidana, wixii ay leeyihiin bay leeyihiin, laakiin wixii mudug ay lahayd baa lala yahay ayadaa dadkani ka cabanhayaa. Waxaan leenahay gobolka mudug wixii uu lahaa waa in la helaa. Haddaan gobolka mudug wixii uu lahaa uusan helin, waxa imaan doonta waxa aan hadda taagnay oo aysan ku shaqayn doonin galmudug waayo galmudug haddii ay gobol ku shaqaynayso meeshii laga aasaasay galmudug halkan bay ahayd. Waxa galgaduud waxa loo gaarsiiyana inaysan gobol uusan noqon karin maamul iyo dowlad midna. Haddii aan sida ay tahay awood qaybsiga ay leedahay haddaan aan la siin mudugna, haddeed waxa weeye gobolka galgaduud cid wax u diidaysa male hadday wax gaara dhisanhayaan. Laakiin gobolka mudug waxaa lagu dhisahayo markaan taladeedu aad bay uga soo horjeedaa. Waxaana isleenahay dowladda federaalku arrintaasi aysan ku fududaan ha ka fiirsato
هكوسو عليسة واحد الله بدو قبر كل حياة واحد قال مدو كل اسم كرتو واحد نقان كرا واحد شغين كرا واحد نقان كرا واحد أمر هذا قال كايو قبل كقال كايو إنه الدماء وأي بربورته قال من مرحبا لكن هذه اللغة خصبة وبربورة إسا هذه اللغة خصبة الله كيانو اللغة خصبة وأي دولة تراهدك ولقى قد بكرا مدوك ولقى قد بكرا هذا يتراهد وحالي أنه مدوك لقى قد بكرا مدوك لقى قد بكرا waxa weeye waxna waa asal waxna waa geed sare mudug waxa weeye salki galmudug weeye salka hadii laga tagaana geed laani meel ka bixmaayo hal lugu soo celiyo waxa ay ku shaqayn karto galmudug ama ay ku dhismi karto ama ay ku toosi karto waxaan aragnay dawladda federaalka waa aragnay وأنا أقول لك أن الدولة أول أدبان وسود وينين هدان وضياش أنا أقول لك أن وأنا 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 أقول لك سلام بعدي وحن بيشت اللي سوي بيت ولقاها الله يا ودت كان أصاب نام بحي حقودي سوالي وات كور قبطان سيف درا ليسنا وما ملقو بلدي يا أيا لوكر نسي سيف درا ليسنا وما ملقو بلدي يا لوكر نسي تذكر هيد قل مدك وحن مغن حقودي أيا مغن madaxweynaha oo cabasho ayaa yimid ay wakiisheen oo sida sharciga ay u doorteen awalna waxaan tabaneynay waxaan u sheegaynaa dawladda oo hoggaamiya qeyre iyo farmaajo wax la soo dhoodhoobay inaan ka yeelay oo aysan ugu caburin karin oo aysan loo keenin karin hadii wax ay soo dhoodhoobaan meeshii ay ku shaqayn lahayd waxa ay soo dhoodhoobeen ayaga ayaa laga rabaa ma yeelayna waxna loo soo dhoodhoobay waxaan dacwo u nahay oo dacwo u nahay qaramada madoobay iyo maamul goboleedada dariska nala ah oo sidaydoo ka tadhisan waxaan rabnaa dawladda federaalka inaan wada shaqeyno oo aan ka helno xuquuqdeena ayaan doonaynaa halkan waxaa jooga halkan waxaa jooga madaxweynihii galmudug oo dadkiisu ay wax tabanayeen oo shaqada ay si sharci ah awl ay ugu idmadeen oo cabasho ah oo ka xanaaqsan waxa meesha ka dhacay odayaashii saxiixayaasha ahaa oo reer galmudug ay dirsadeen oo dad kale oo loo dhoodhoobay saxiixoodii la geliyey waxaan u sheegaynaa dawladda federaalka haddii aana xaquuqdeedana helin waa ku celinhayaa wax la soo dhoodhoobay in meeshii loo dhigi lahaa ayaa la rabaa ma la shaqaynayno ma la shaqayn doono ma rabno wax qasab ah nalama qasbi karo haddaan reer midug nahay dadkii waxaan nahay danta soomaaliyeed ilaa xilligii swl xornimada keenay soomaali colaadeeda iyo dhibaatadeeda kama talinay wanaagga ayaan ka talinaa soomaali waxaan rabnaa daris wanaag waxaan rabnaa xaquuqdeena inaan helno waxaan rabnaa inaan si sharciya aan ku soconno dowlad nadaabsan oo canshuuraad loo nabadgelyo leh inaan helno ma doonayno waxna loo soo dhoodhoobay oo nala soo mahaduulay oo nin jeclaysi ah nin jeclaysi buu qayre wadaa qayre waxaan u sheegaynaa beesha caalamka waxaan u sheegaynaa qaramada madoobay u sheegaynaa ururada xaquuqda bini'aadamka u dooda u sheegaynaa human rights amnesty international u sheegaynaa maamul goboleedyada u sheegaynaa baarlamaanka soomaaliyeed u sheegaynaa wasiirada u sheegaynaa ciddii wax garanaysa u sheegaynaa wax la soo dhoodhoobay oo nala jeclaysiya inala ku dayahayo ku dayid ma yeelayno wixii madaxweyneheennu uu raalli ka yahay baan raalli ka nahay wajahadnu u socdaan u soconnaa wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu waan islaamaya waxba war ka sii badin mayo halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan nabadoonnada gobolka mudug cuqaasha saraakiisha iyo wasiirada xildhibaanada
سيدو كلوا واحد سلام يا دنا يريد إسكو هالشيء برامج كان سوجي دسي إسكو حلقانتي أو استعكتي مانتا قانكا هل كان إسكو جيميت أو ديال بدنا رقابي دمشق جوعان إكادي دونان أنا كأقول الله أفكار دنا يردا قول كم يقول دنا يردا دكمة إنت با واحد ساق سوسو بنام بحني هل كان أوجنا ودوين كقال كان عمر دونا أنا قلت تغير إن قانكا مدحوينها دولة قوليتك قلمه وعربنا أقوله إن هل كان أقوم وجنو أمد الصومالية إن مغراتي كان نقطه قلمه وحيك كومنت هاي مذوق يقل جدود وعن هل كاس أو أرجنا وعن هل كاس نوعا مغطى إن سامي قوبنا مذوق مغيه هاي جلجدون أي وضطه وصلت نوك لفته هذا نهدا نجردي قبل كده لت مذوق ونوعا مغيه هاي أيانو استعنى هل كان وحن مرت على بدامين هنا بدي كدور شدة يوديا شدة عن كأصح ولا ما بسمين تجل مذوق يدولة سامالي إنت هوا وحرمنا إن دي ملاف فيريو سامي كإلهيد قول كم تقول ها وقال بدن بعيا إيجا تم بس أهو شاف فهيد أنت نمبر ون أنت بحال تاجرنا أسرع شرف شرف قبل كم ذو وحها أما مقالة عن قال كعيب وحي هيد ماشي لقى أساسه قال مذو مقعد يأسل كيدو وكيمت وحينا أساس كيك بعدي يوجد بسيط الله شيء عداده روس مرب نظام كهذا عن درامي إنه كشقينا عينا ما هنسدي لوجو تلاقي حقوق دي مدقوا مقنتهاي نبر كي جوا حكوا الله حقوق دي مدقوا إن لها لا إن حقوق دي مدقوا لها له ومهم وين ومهم وين دولة دفردارها الكاهي ودولة دي الصوماليين دت كي قلنا حيسا
gobolada u dhaxaysa ma ahan inay tixgeliso taageerayaal iyo dhinacyo kale iyo ujeeddada kaliya waxa muhiim ah inay tixgeliso dadkii aasaaskeeda lahaa dadka gobolkan mudug ku jira xuquuqdooda in la helo waa muhiim weeye haddii aan xuquuqda la helin dowladduna si caadila aysan uga shaqayn waxaa imaanaysa dhibaato waxaa imaanaysa wax kale oo aan ku wanaagsanayn mujtamaca aan ku wanaagsanayn waxaan leeyahay dowladdu ha wanaajiso xuquuqda iyo sida gobollada saamiyadooda ha wanaajiso laba gobol weeye ilaa iyo hadda mudug wax ku magacaaban lama hayo oday dhaqameedkoodii cusmaan nuur qayd waa ka meesha fadhiya waa ninkii ugu weynaa duqaytida ninkii ugu weynaa weeye oo xukumay gobolkan odayaashiisa ugu sarreeyey weeye nobody oo aan asaga ahayn oo wax mateli karaa ma jiro marka dowladdu ha ka fiirsato arrimaha ay markaan ku jirto oo ay dhex walaaqayso dowladdu ha ka fiirsato cadaaladdana ha fasho wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu